qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa madaxda qaranka ka dalbaday in dalka ay gaarsiiyaan doorasho cod iyo qof ah si loo gaaro hannaan dimuqraadiyadeed oo ah nidaamka lagu soo doorto hoggaanka sare si la mid ah dunida. Madashan oo isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa soo qabanqaabiyay ururka haweenka qaranka, iyadoo sidoo kale ay ka qayb qaateen kooxda onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo soo bandhigay heeso ka turjumaya wadanida iyo qiimaha dalkeena. Qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo madasha kasoo qayb galay ayaa sheegay inay u baahan yihiin inay ka qayb noqdaan hannaanka doorashada dalka, kuna kalsoon yihiin in doorasho cod iyo qof ah ay dalka ka dhici karto. Qodobka labaad, dhalinyarada waxaa loo adeegsan karaa ka shaqaysiinta suurtagelinta iyo qabsoomidda doorasho, waayo haddii aan la helin dad ka shaqeeya doorashadaasi, waxaad ka doontay inay doorasho qof iyo cod ay suuro gasho ama ay dalka ka dhacdo. Dalkan waxaa iska leh dhalinyaro, maadaama aan dhalinyaranahay, maanta waxaan u taaganahay inaan maaragtay ka qayb qaadano soo dhaweynta doorasho qof iyo cod oo ka dhacda dalka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa dalka Soomaaliya inay ka dhici karto qof iyo cod, inay ka dhici karto Soomaaliya oo idil. Waxaan soo dhaweynayaa inay Soomaaliya ka dhacdo qof iyo cod, aad iyo aadaan u soo dhaweynayaa. Xaqiiq dhammaan waxaan u wada nimaanay fikrad iyo hadaf anaka naga soo go'ay ama inaga soo meexay inaan halkani kusoo gudbino ama aan galabtan iskugu marxabeynayno. Dalkeena Soomaaliya galabta ma yaqiinsannahay inuu noqday dalalka caalamka, because doorasho qof iyo cod ayay caalamka galaan. Soomaaliya markaan ahay maxaa u geli weynay doorasho qof iyo cod? Way dhacaysaa doorasho qof iyo cod, waan taageersannahay. Mar un waxaa rabaa in la yidhaho xildhibaaneed Faatima way codeysay. Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuule Sheikh Axmed Gabale ayaa madaxda qaranka kuwa dowlad goboleedyada ka codsatay in dalka ay gaarsiiyaan doorasho cod iyo qof ah. Waxaan rajaynaynaa in shirka iyo wadatashiga ay ku qancaan madaxda Soomaaliyeed, hadday yihiin kuwa qaranka iyo hadday yihiin kuwa dowlad goboleedyada, in ummadda Soomaaliyeed ay u bislaatay inay doorasho u dareerto, inay codkeeda dhiibato, inay doorato qofka ay rabto. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.